bulshooyinka gaalkacayo runtii waxaan uga mahadcelinaynaa in codsiga iyo soo dhaweynta quruxda badan ee ay maanta muujiyeen musharrax Axmed Ciise Cawad inuu yahay nin reer gaalkacayooda waan idinka mahadcelinaynaa ilaa saakay iyo ilaa beryahanba diyaar garowga magaalada musharrax waa laga dareemayey musharrax Axmed Ciise asagaa doortay gaalkacayo inuu dego oo ka dego oo musharaxnimadiisa iyo barogaraamkiisa uu kaga dhawaaqo haddaan nahay bulshada gaalkacyana qofka saa idiin qadariyey waanu qadarinaa waxaa dareemi ka dhaan maanta culayska garoonka cabdulaahi yuusuf iyo bulshada suu soo baxay laga dareemayo waxaan salaamayaa ambaasatoorka taliyaha qaybta isimada dhallinyarada ururada haweenka xildhibaanada golaha deegaanka dhammaan kasoo qaybgalayaasha saxaafadda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan ka bacdi waxaan soo dhoweynaynaa ambaasatoor Axmed Ciise Cawad musharax madaxweyne waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow ku soo dhowow degmadaadii ku soo dhowow magaaladaadii oo nabad ah ku soo dhowow magaaladaadii oo nabad ah mar labaad iyo mar saddexaad waa kugu soo dhoweynaynaa waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno inaan kusoo dhoweyno musharaxiintu waa badan yihiin musharax samaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno annagoo waxa weeye aysanoo kala soconayn annagoo aanaan waxa weeye kala fiirfiirinayn mid walba waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno gacmo furan ku soo dhowow weji furan ku soo dhowow magaaladaadii ku soo dhowow lagaama lahana waa magaaladaadii waa joogna intaan joogna kugu soo dhoweynaynaa بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم مركب كوباد وحن سلامينا مدعوينها ينو يميد وحن سلامينا سلامة اسلام كا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مركب بعدنا وحن سلامينا دمان كسوقي بقلياش حفلة دان هدال الكويت ما يكسوقي بقلي قبل الله بدن يسقي يميد انا وحد وحن كوحد لياف كقبل كمدوك انا وقل مدوك iyo Puntland-ba u dhan annagoo dadka ku idmay Soomaali weynta Soomaaliyan annagu ka midna hadaan gobolka Mudug fadhino ma aha degmooyinka yaryar oo bari naga xigo kale oo hadaalku go'aanay annagu waxaan nahay min halkan min Dhoobli waa isku xirannahay reer Koonfur baan annagu caadi ah gobolka Mudug baan u hadlayaa oo dhameystiran waxaan ku hadlayaa labada dowladood oo degan afkooda gobolka Mudug hadaalku Puntland iyo Galmudug dhammaantoodan kugu soo dhoweynaynaa madaxweyne gacmo furan ku soo dhowow haddii ilaahay kugu guuleeyo tartanka aad ku jidid oo madaxweynaha doonaysid ilaahay kugu guuleeyo haddaad waddanka khayr u tahay inaad ogaataan rabaan Puntland kaliya inay ku dooranay Galmudug iyo Puntland ba ku wada doorteen dadkeedana aad u wada shaqaysid gacmo furanna ku soo dhoweysid gobollada kale iyaga afkooda ku hadli doona haddii la idmo oo jooga Soolo Sanaaglo Nugaalo Barile iyaga ku hadli doona laakiin anigu labadaasaan afkooda ku hadlayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afka gobolka Sool waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweyne Axmed Ciise Cawad madaxweyne ku soo dhowow waxaa tahay madaxweyne musharax madaxweyne siifi qurux badan leh oo dadkuna qalbi ahaan ay aad iyo aad u danaynayaan madaxweyne aad iyo aad baad u mahadsantahay waa kusoo dhoweynaynaa waxaana buldaana ugu baaqayaa madaxweynihii waa muuqdaa wuxuu yidhi isbalbaraar kuma jiro madaxweynihii waa muuqdaa in la doorto ayaan idinku boorinayaa aad iyo aad baanan u salaamayaa reer Mudug ow wuxuu yahay halgalgalatay labaceed ma qabsane soo dhoweynta madaxweynaha waa ku mahadsan tihiin aniguna maadaama aan ku hadlayo afka reer Sool hiilkii aad gasheen ee nafurka ahaa ee waqtiga dheer aynu soo wadnay ee weli socda aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa walaalnimada iyo hiilka iyo dhiiggana waa idinku ogeyn iyadoo reer Mudug oo dhan ay dhan yihiin Galmudug iyo Puntland-ba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin madaxweynahana waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow baan leeyahay waa mahadsan tihiin maadda kale waxaan celinayaa reer Mudug nimanka la yidhaahdo oo annagu haddaan reer Mugaaleed nahay kowdayaal ahaan iyo wax garad ahaanba si gaar ah noo soo dhoweeyey ayagoo aan ma garanaysa imaatinka aanu Nugaalkani nagu soo dhoweeyey waxaan leenahay waa mahadsan tihiin ilaah waa mahadle intaas kadib waxaan leeyahay madaxweyne musharax madaxweyne Axmed Ciise Cawad dadku waxa dhici karta inay yidhaahdaan
وين واحد لوجو ده نور موجان وجو ده ريا ناريس ده وجو ده ريا وده كأنه كبد يعني سكوت سكوت إنتو سيا وحلاه هاي مكرنا سهود وو وحلاه إنه هاي لا هاي هكوا قولي يوم مكرنا يساي دونيس تاعه ودونيس عادو قالية وحلاه هاي وده كما يدعي كرتوم ما أنت دل كان شو جه هديلا في السياسية أنا واحد هذا ودل كوا قشرة الله هين باتهاي وحلاه هاي أذ أمها سنتها سهود وو الله كوا قولي يو وحد يذكر تمر كي مقرئ سيورك أروح عليه هذه كانت ثلاثة يوحي ثلاثة يتبرو أنه هينا ديار بان كلنا هاي وأنا كل تلين دونا ثلاثة ما ينون كنت أدخل كنا كم تلين دونا إن شاء الله لكن وحنا لا ودعاء لنا وحلا إله يكوب عليه مت كي بطلان يو مقرن إسحاق سوماليا يو لبا مركب كواد بطلان مركو دم إس إس سي يا خاتم كل بيجي الله بده مراد كود فري إله يكاردي madaxweyne soo dhawow baan kula hadlahay musharax madaxweyne anigu ku dhimay waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow gobolka mudug waxay la tahay inay kaaga baahneen maanta inaad wax kale ka sii raadisid ay shucuurtoodii banaanka soo dhigeen een gobolka mudug waxaan kula hadlahay labadiisa dhinac Puntland iyo Galmudug anoo gabdhahooda ku hadlay afkoodii waxaan kula hadlay madaxweyne soo dhawow soo dhawow soo dhawow waxay ku istaageen qorraxda gabdhahaasi een waxayna ka doonayaan hadii aad soo baxdid waxa ay ka midayeen inay ka helaan adiga waxay la tahay xilka badan xilkaas baa ku saaran hadaa soo baxdid een waxa awal Puntland oo kaliya baa xil loo qaban jiray waxa uu soo sharax jiray laakiin maanta SSC khaatubo iyo Puntland iyo Galmudug anaga feerta nuu haysadaan ay reer Mudug waxay la tahay in adiga dhabarkaaga saaran yihiin madaxweyne soo dhawow galka ayo nabada ahmadow ku soo dhawow beelaha guuxaya ahmadow ku soo dhawow bulshadii reer Puntland ayaa balahaaga tuban bulshadii reer Puntland ayaa balahaaga tuban waxaa loo imaamado loo amiray waxaa loo imaamado loo amiray hawada waa soo jireen caanoho waana caran yahay waa curarkii mudug iyo nimankii cisiga lahaa waa curar axmed mudug buu ka soo jeedaa ciid buu ka soo jeedaa cumar maxamuud baa dhalay saa ula socda insha allah waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka mudug iyo magaalada gaalkacyo nabadoonada haweenka waxgaradka iyo dhalinyarada gaalkacyo iyo mudug oo maanta si fiican halkan noogu soo dhaweeyey waa mahadsantihiin qorrax ayaa la taagan yahay waxaana inoo ballansan kulamo kale iyo waan uga hadli doono sababtaanu isu sharaxnay iyo waxaan maaganahay haddii Ilaahay nagu guuleeyo inaanu Puntland ka qabanno gaalkacyo ugu horeyso mudug ugu horeyso laakiin sidaa daraaddeed hadal dheer halkan kama jeedinayo maanta waxaanse rabaa inaan tilmaamo laba qodob waa midda koowaade mudug ama gaalkacyo waxaan ku doortay inaan maxaa la yihahdaa ololahayga ama kambeynkayga aan ka bilaabo waxa weeye ma aha keliya inay Puntland tahay gaalkacyo inay tahay magaaladaydii inay tahay gurigii hooyaday iyo ayeyday oo maanta ay joogaan abtiyaal badan awoyaal badan ilma abti badan habaryaro badan waxaase iyaduna muhiim ah inaan sheego in dadkii saameynta ugu badan nolosheyda ku lahaa inay ahaayeen dad maxaa la yihahdaa gaalkacyo kasoo jeeda waxaa ka mid ah maxamed cismaan aadan cabdikalax allaha u naxariisto maxamed daahir afrax allaha u naxariisto maxamed abshir welde allaha u naxariisto saciid caynab cabditigay iyo diritoorkaygii cabdirasaaq garweyne iyo rag badan oo sidaas ah waxaa kaloo muhiim ah oo aanu gaalkacyo xiise gaara ugu qabnaa gaalkacyo waa wadnaha Puntland waa xudunta Soomaaliya waa meesha u ah isku xirka
مرة ويد وحا هالي نبادون لهاي هالكان قل مدوغ نوا كودان تهي مدوغ يقال كايو وميشا عافيماتكا اسكوحيركا ينبت قليادة سوماليا اي كبلا عبطو سيدا سايان وقدان اينا وقدان بايستي لباقضو قال كايو او آم مغالوينكي وقوه ريي وقوه وينا سوماليا او آها مغالوينكا سوماليا ودن كودة نوليهين ما انتا ايربورك اذا مرغان كسو الدقي كما فرحين ايربورك وحان بلان قادينا هدي الهي نقو قوليو ايربورك قال كايو انو نقضو كوه بنتلاند وقوه وين ايا سوماليا با او ديارة تشاتسي يو كسو الدقان محايلة قال كايو ومضان تهي بداس داد كودو داد كارير قال كايو وداد كسومالي دو وقفر فرعون وداد كاوغو أتكينسي كبادن وداد كاوغو هلابور كبادن وداد كا اسحلقان كسميي داكد وين سيدا قراع دو كاليتو سيدا درادت وحانو آدو قد دالي دونا وشغال كبلابي دونا إنو بنتو لاندي ودن قيبه دا كالدوار ودن خرمر كيدا كم مشغولي دونا إن قال كايو يمدوك أي نقضان وجه في عن بنتلان يسكو حركة سومالي وقدام بيستي سيدا دوكتي نانوغو حان هاي مرشح بنتلان وحي لهاي دقان إن شنتي سنوة ودعو اسبدل اسأقل وذا چير يعني بدقل يكو دعا وآه أسل كالديمقراطية دا سيدا درادة وحان كفر أحسن هاي إن هي هذا الدولة دو يقبلن إن دور الشدي وقت كذا كل عضو سدد جانوري وحن رجينا خلاف كيركا هاري خلاف يبدأ بالجلسة وجدبي وحن ما حد يسكلي اسمادي وحجرت كي وعلماء الدين كي يسياسيين تي أرنتاس هي حكومة دا هي برلمان كا وأرنتاس مسؤول كها إن خلاف كلا سواف شرو خلاف يبدأ يركا هو عن مغلى إنه دمن وحن رجينا إن هي دخس قدام معدن waxa maqlaya in maanta baarlamaankii ay ciidamo galeen ma haboona hay'adaha dawladdu waxay leeyihiin kala madaxbanaani iyo xurriyad hawshada ay ku fashadaan sida daraadeed waxaan rajaynayaa in la ixtiraamo xaaladaha dawladnimada iyo hay'adaha dalka sida baarlamaanka xukuumadda maxaliga garsoorka إلا احترامه مذول بملح بناني ديسا وحان كلو رجيرينا إنان بلتلان اللقاء إلاليو حسلوني درو هي علاضو هي دقال سيدا درادد وحان قوية رينا إن آن عيدا مدليها بارلمان كي قلين إناي بارلمان كي أدايان إنو شغادي ساقبصدو بارلمان كون أي قادان مسؤوليات دا كسارا بلتلان iyo in doorasho xor ah oo nabadgelyo ah oo la isku waafaqsan yahay ay dhacdo waa mahadsantihiin